وفتيجي وسيرده هاي وتشوجي مجاد الله سبحانه والنبضين تبيرها ولا لا هاي كونفورت الصولة يا كور بحيي هل كأي مرة صنا نبضين تلا بذا بيرود وسير كريمة جودها ياسين حتي محمد حير فرتون وسير دولها مدحتوية محمد موسى عباس يوسير كجاشان جم محمد علي عظمي أي كهل لي هل كأي مرة صنا نبضين تلا بذا بيرود أرنتي أن ودني إيه هاشير كان نبضين تلا بذا بيرود ميل آدي آدو قرح بدن أو قيم له أي نوع مريه تلاقو إنكي هرية أنو قادني إن أنو سوو كأنو هو أنو وده فريسينو هو أن ميل وده ديشنو هو أي سوي مادان هو يسلح قلان هو يسوي رئيستان هو أي سوي دارسان أراد أي ثلاثة أي أرنكا أي أنو وقدن لحين كوكبش دا غوبتن شامعدا إيه نقول دتك reer guuraagaana waxaan u sheegaynaa inay taladu meel wanaagsan marayso nabadna labadii beelood qaateen iyaguna ay ku amal falaan inawshi majare hadda qaadatay meel fiican bay si fiican bay u socotaa waxaan rajaynaynaa in laga gungaaro oo waqti wanaagsan la soo afjaro oo waxyaabaha dhiman la soo dhameystiro oo ilaa iyo deegaamada magacaasimada uu ka kooban tahay la gaaro oo iyaga naftooda casirka la gaarsiiyo oo hadii aan lagu tusaamaha iyo sida ummadu way qabtay loo heshiiyana loo tilmaamo intaas aanu hadii aan la yiri ku dadaalayna waana intii waajibkii dawladdu nagu soo dirtay iyadoo deema taran cudub ka dabaqarayo alxamdulillaah rabbil caalamiin hawshu meel aad iyo aad iyo aad u sareysa oo u wanaagsan oo aan runtii markii hore islahay waad gaari karaysan ayay noo maraysaa muddo dhowr wiiga gogol dhig baan isoo samaynaynay si ay midhadhal u noqoto iminkana muddo toddobaad ah ayaa shir si joogto ah u socda oo loo qabanayo ergooyin ka socda labada beelood oo u badan cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo nidoorkoodii aanu halkan ku haynay ergo 66 ergey ah oo labada beelood ka kala socdo mi 33 ayaan halkan shir ugu haynaa shirkaas si aad u wanaagsan ayuu noogu socdaa waxaa noo dhammaaday oo iminka la isla gartay oo aanu ka soo gudubnay arrimihii furaha u ahaa nabadda arrimaha furaha u ah nabadda ayaa si wanaagsan la isula afgartay waxa loo haray waa wax dhaadhaada iyo sidii bulshada si caam ah la kuwan waa ergooyin sidii bulshadoodii iyo reeri ay ka soo jeedeen si caama loo gaarsiin lahaa oo si caama waxa harsan ama hanti ah ama burbur ah ama dhexyaala loo kala xaqi lahaa loo kala qaadi lahaa la isaga celin lahaa loo wada degi lahaa ayaa noo hadhay ergo waxyaalaha aanu ku xalilay xalka wanaagsan noo sameeyay in shirku noo fududaado waxaa ka mid ah meel baan wada dejinay qol baan isugu keenay nin kasta oo laba nin oo labada reerood ka kala tirsanba waan isbarbar dejinay laba furaashoo isku xigaan ku seexinay cuntadii meel bay ku wada cuneen saxankay faraha wada geliyeen jaanis baanu u siinay inay doodaan oo wada hadlaan oo maxay tahay iska waraystaan oo isu hiloobaan wayna dhacday sidii aanu ka filinay ee ka rajaynaynay ayaa arrintaasi wax weyn u tartay cugaasha labada beerood ayaa dhankooda sheegay inay shirku uu marayo meel wanaagsan noo marayaan meel fiican meeshay noo marayaan aad iyo aad jawi u wacan yaanu haddaan labada beelood nahay xaaladayadii maraysaa waxna waa gabagabaynay waxna waa noo harsan yihiin dowladda iyo isimada iyo culimada iyo ergada hawshaa ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa si wacan bay uga qayb qaateen dowladda ka goobjooga iyadaa wixii dheemishu saaran yahay in dadkaas oo dhan waxay jawi badan iyo juhdi badan gelinaysaa sidii loo nabdi lahaa hawshaas culimmadan xukunkay leedahay waxaan leenahay ilaahay khayr haynu siiyo labada beelood waxaan u sheegaynaa nabaddaas ummaddaas iyo dowladda soomaalilan juhdiga badan ay ku bixisay isimada meelaha badan uga yimi culimmada meelaha badan uga yimi waxgaradka muddo badan kusoo jiray oo danahoodii iyo reerahoodii ku dhumiyey waxaana labada beelood marka ugu horeysa ilaahay ha ka yaabeen cid kasta oo dhib ku jirtay waxaan leenahay ilaahay ha loogu mahadnaqo
وحوي أبارتي إلهي ونجا ساري ولادنا إلهي ونجا ساري لبدي بوالس راعين إن نقول محلين نقول بهنيه وما داعي نوسو كرمتوا يقولوا ما مرر بدنا نوسو كدودي لبدي بيرد بقى غوويد شيء دنيا إن نبض على غاتو ولد علي ستار تيفي لا سانر